إنا لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجر مسمى وغرين الله يا مهد اسكله ومر والبا مهد صن نعموين كفراها بضان إن كوك الله ديستي ويكمتا نعمة الإسلام والإيمان مهد علينتا الله كدب سيد الله الشيغي فدقان وحا الله قبطي مصيبة دعضي أما فاجعة دعضي شلق قلب وضد مسلمين وصومالي وإلى كن كدو سيدا وراركو أي كسوا بحيان وحنا أي لنتين أولا اللايي إن بضنا كلانا أي داوعيهين وغورين ضدك اللي بعتدى أسكد عضي إلهي وحنا غبر يينا إنتي اللي متى إلهي نونا حريستوخ الله إنه قدم يدافه ظلم بيكون إنتان إلى هاي شهادة إنه هو أقبله سبحانه وتعالى إنت دعوة عنا الله إنه أبوك ديوه لباتذا هاي ستنا إلى هاي نوك قاضه عافمات كودينا الله إنه أسوء عليه ضدك مسلمين تأه وإسكن نف ميل أي جوغان بأ qof kamida haday dhibaato ay soo gaadho qofka xubintiisa oo dhibaato ay soo gaadhay oo kale way sida nabigu u yiri sallallahu alayhi wa sallam hadiski sahiha aha mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udwun tadaa'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal huma wa kadan qanayna وأن وضع حنو جنيسا لباتذا ولا لهن غير مقدشو كل عضي ميلك السوئين تشوغنه ونقو وضع العضي وكدن غنينا إلهي وحانو قبرينا انتي لمتين بدل الخير قبه إلهي إنو كسيه انتي لمتين إلهي إنو أنا حريسته انت لبن وداو عنا داو عوض إلهي إنو كعاف ماذيه دتي قرابة وضع أهانا انتي لما تسمري ايمان الله انه كسيه سبحانه وتعالى انت اسكدب وحا دعي وحا ما انت بلوضي معه لباتدو وكلوه انتهي مالن با ميل بي قارسي سنتهي لكن الى دور يتبان سنو لب امد صومالي جوكتو اهيدوه فاجعدان فاجعوين يغونا استعصوا كل أحنون بضان أياك هرهي تي واحا كمي دهي هتيل كشامو تي واحا كمي دهي وزارة دهرقها يسامها تي واحا كمي دهي إنك بنت الله نهان علماء دي اللي قول لايي داد بضان أو حقر ذا اللي قول لايي داد بضان ودالن يراه أما عيدا ما أهل قول لايي ولبعت سوى سعتي لكن تاني واحد كجد وانت هيدب انت على تاريخ دي سوماليا هل مر ضد سداس كل انتي اما كل دعوة عماي ساعد جدهد ما اينا المغل وقهرين ومدى سوماليا وحانو باغي وعلماءهان عن قرسينين وحا دعيا وادركتان haddii aynu u istaagno waa wax laga qaban karo waliba si fudud wax looga qaban karo intaas inay maraysana waa dayac iyo gaboodfal ummada Soomaaliyeed ka yimid waxaan ugu baaqaynaa cadawgaas aan waxba u reebayn sidaynu aragno oo dadkii sawaqada ah dadka meesha ku dhintay waa dhalinyaradii waa dadkii wax baranayay waa dumarkii waa dadkii dadka noloshooda soo saaray waxa iyaduna sii raacday dhaqaale badan oo ummada Soomaaliyeed ay lahayd ayaa meesha ku baabay oo ku burburay
magaalo la dhisayay ilaa 100 sano wax ku dhow qayb ka mid ah ku baabacday. Dhibkaas haddaan loo soo wada jeensan waa soconaya, in allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusih. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa in naftooda iyo maalkooda iyo taladoodaba ay ku midayaan dadka mujrimiinta ah oo shaqo ka dhigta inay xasuuqaan inay meel uga soo wada jeensadaan. Caawa, ummaddii soomaaliyeed meelay joogtaba waa isku calool, waa isku feker, waa wada naxsan yihiin arrintaas inay miro dhasho oo tallaabo la qaado oo ummaddu xooggeeda in la mideeyo, dhaqaalaheeda inay mideeyaan, aqoontooda inay mideeyaan, inaan waxba lala harin. Maanta meeshay wax marayaan waynu arkaynaa ayaa la rabaa. Midda labaad, waxaan iyagana baaq u diraynaa dadka siyaasiyiinta ah oo talada Soomaaliyeed gacanta ku haya, allah ha ka cabsadeen oo ummadda Soomaaliyeed oo xasuuqa lagu hayo joogtada ah oo taladooda iyagu gacanta ay ku hayaan ilaahay ha kaga cabsadeen. Waxaan leenahay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, war xariga ilaahay wada qabsada oo midooba. Ummaddii waa diyaar ah, qaybsanka aad kala qaybsan tihiin mirihiisii waa kuwaas waa aragna, waa fashal sidii horay ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, walaa tanaazacuu fatafshaluu watathaba riixukum. Miraha ka dhashay wax kala jiidashada iyo nafjeclaysiga miraheedii waa kuwaas, wax gacan idinku jiraa ma jiraan. Waaqica waynu ka warhaynaa ilaa Raskamboni ilaa Boosaaso, dadkii waa lagu xasuuqaya. Waxa madax loo yahayna waa dadka. Dadka haddii la baabi'iyo, dalna harimayo, dhaqaalena harimayo, magacna harimayo, taladiina mideeya. Oo maanta waxa dhacaya, maalin walba waynu arkaynaa, iyo maanta waxa dhacayba qalbigiina ha taabteen, oo ummadda taladeedii miday, oo ciidankeedii miday, oo dhaqaalaheedii miday, oo u wada jeediya waa idiin fududahay dadka mujrimiinta ah sidii waddanka looga qaban lahaa, oo hubkiina midaya. Waxay ila tahay waaqic bayna tahay xaqiiqo ah, qolana si gaar ah waxba uma gaari kadho, cadowgaas ugama adkaan kadho. Maanta arrintaa waa laga ictiraafsan yahay ila tahay, waxa wax looga qaban karaa intii ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala in loo midoobo oo talada aad midaysaan oo dowlad laga wada dameeyo oo aan wax talada aan laga jiidanayn in talada loo daayo. Shalay bay ahayd, kulli waxaa la wada tegay xamar markhaanti baan ka ah. Magaalooyinkii baa laga soo dhisay, maamul goboleedyadii baa laga soo dhisay, siyaasiyiintu iyagaa soo doortay, dadka dhisay iyagaa soo habeeyey, dowlad bay doorteen. Wax kaloo hadda badiil ahna ma haysaan talada ha lagu miday. Wixii lala qaban karo ha lala qabto, laakiin talada ha lagu miday. Taa haddaan la helin, waxa maanta dhacay oo maalin walba dhacaya ayaa soconaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan kelimad u diro dadkaas ummadda muslimiinta meelo badan oo kale ku xasuuqaya. Innaga hadaan Soomaali nahayna waa aragnaay, waa joogto. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila allah thuma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Cidna ixsaan ha u samaynina maalinta ilaahay laydin horgeynayo subxaanahu wa tacaala hortiis, oo qofku qofku dulmiga ku dilay surka isaga duubayo isagoo odhanaya yaa rabbi sal haada lima qatalani,
ilaahayow kan weydiiyey muxuu ii dilay? maalintaas jawaab u diyaarsada oo aanina uusan dhaafayn ummaddaas aada xasuuqaysaan ilaahay hortii waxaa kaga jawaabi doontaan naftiinna u hiiliya cidna ixsaan ha u samaynin. dadka barnaamijyada iyagu wata way muuqataa waa dad u shaqaalaysan ummaddan inay xasuuqaan, laakiin dadka dhallinyarada ah oo la khaldayo iyagoo waxaa maalin walba arkaya, alaysa minkum rajulun rashiid, markuu ka yaabay nabiyullaahi luud qoomkiisa waa tuu yihi war hal ninoo caqli leh muusan idinku jirin, war nimanka wax caqli leh oo yidhaahda war 12 salaan ummaddan xasuuqayn, diin wax ma tarin oo ma difaacin, bal diintii dadkii bay ku direen, cadowgii ilaahay bay ummaddii soomaaliyeed u loogeen, dal ma difaacin, dad ma difaacin, dhaqaale ma difaacin, ilaa jihaadku ummadda nafteeda iyo maalkeeda iyo diinteeda buu ilaaliya. intaa waxaa burburinaya in la yidhaahdo waa jihaad waa caqri xumo. taariikhda dib ugu noqda meel magac diimeed ilaahay baan kugu maraya, waxaa geysatay abaalkeeda ilaahay inuu mareeyo ay mudan yihiin. shar damana ummaddan inay u geystaan gacmahooda ilaahay inuu ka qabto subxaana xaqa marna milaani cimriyo wax xuquuqa bini aadan leeyahay dhiiggan bilaash ma aha. ilaahay waxa weeye wuxuu ballan qaaday wixii asaga laga galo ama waa cafeeya ama waa ciqaabaya, laakiin xaqa la dhaafi mayo marna la deyn mayo. qofkii shay halkaa ku dhintay oo nooc walba lahaa maalinta qiyaamaha way soo istaagayaan, laakiin ilaahay waxaan ka baryaynaa qiyaamaha wax ka soo horreeya ilaahay uu ku aalmariyo oo waxay sameeyeen wax ka weyn ilaahay la mariyo. taasi waxa weeye duco weeye intii culamaa tiri baa ku filan nooc kasta ahaatee innaga marka maxay noo yaalla haddaan nahay dadkii deganaa Puntland ama Garowe xaalayna ka rabaa wixii dhintay iyo wixii burbur tagee, laakiin maxaa meeshii yaalla? dadkaasi dad bay u shaqaynayeen, waa yeel iyo wax walba leh. dadkaasi in badan oo ka mid a oo boqolaala isbitaaladii xamar waa buuxi sameyn baa la yidhi, meel la geeyaan la'yah, waxaa la geenaya masaajiyadii iyo meelihii gaarka ahaayoo bukaan socodka ahaa, meel la dhig la dhigaan la'yah. dadkaasi in badan oo ka midihii waxaa laga yaabaa inaan wax weyn laga qaban karin, ay u baahan yihiin culays olta xamar qaadi karin ama dadka degan ama eeladooda qaadi karin. marka waxaa layna ka rabaa inagu haddaa nahay reer guwaadeed arrintaas gurimadka inaan ka qayb galo oo aan samayno guddi si degdeg ah uga howlgala. marka waxaan ugu baaqaynaa Puntland oo dhan in loo istaago oo waxa weeye dadkaas ama ku khasaaray oo waxoodi ku waayey oo waxa weeye caawa ooyeya oo waxa weeye busanaabaya oo gacmaha taagaya oo waxa weeye dadkii oo caafimaad qaba ogaa, dadkaas waxaana ka rabaan dhibkaasna qalbiga aan laga wadaagno oo la qaybsanno oo la naxano oo la oyno oo tacsida aan la wadaagno. waxaan haysanana inaan wax ka bixinaa la rabaa, waxaa ilaahay na siiyey oo caawa culayskaasu innaga dusha ina ka saarayn waxa weeye kama duwanaa culaysyadeena soo maray oo maxanu ahaadeen ama abaara ahaadeen ama duufaanaad kanaa ka daran la'anna faj'a wey waxa waxa weeyaan lagu talagelin waxaan laga gaashaaman weeye wax culayskeeda aan la xamili karin oo xamar uusan qaadi karin ama dadkii ereedii laga baxay ayna qaadi karin weeye. marka waxaan rajaynaa insha allahu tacaala dadka nooci kasta ahaada ganacsatada dowladda culummada shacabka ardada dhammaan inaan ka wada qayb qaadano. waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala lajinad waxaan ka shaqaysaa oo isugu jidha bulshada qaybaheeda ka duwan gabdhihii iyo waxa weeye aanaan kula hari doonin. marka waxaa la rabaa in loo dhiga nugulaado xilli baa qaban doonaa meeshaan iyo meel ka weyn baa la isugu imaan doonaa
waxaa la rabaa gurmadkaas maanta waxa weeye wax ka geysan karo ina waxba kala arin insha allah saasaan isugu baaqayna ilaahay idankiis wa sallallahu wa sallam wa baarika ala muhammadin wa saxbihi.